السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإلهي مهديس دي أنا اسكسور لابني مر لباد مر سدحاد مر أفراد رمضان كريم أصحابي waxaan rabaa codsi marka koowaad intaan barnaamijkeen u guda gelin haddii aad channelka cusub tahay waxaan kaa codsanayaa subscribe like share intaba waa xageena wixii wax soo jeedinana waa xageyga aad baan idin salaamayaa asxaabay maanta waxaan idin hayaa qiso maxay ahayd aan la yaabay baan maanta idin hayaa qisadaas oo ah guurka qasabka ah guurka qasabka bay ku saabsan tahay qisadan waxay ka dhacday wadanka la yiraahdo Nepal bay ka dhacday maalmaha ka mid ah 2017 bay dhacday qisadan waxay ku dhacday gabar asalkeedu hore u ahaa hindida muslimka ah gobolka maxay ahayd hindida muslimka degta ee waxay ka soo jeeday gabadhu asal ahaan Hyderabad la yiraahdo ka soo jeeday balse ayadoo yar bay waxay ka soo guurtay gobolkaas waxay yimaadeen wadanka Nepal bay soo dageen eedii familkeeda asxaabay qisadatu waxay ku bilaabatay sida tan maalin maalmaha ka mid ah baa gabar dalxiis ah baa waxay tagtay dukaan oo maxay ahayd ay joogtay gabadhan qisada ay ku dhacday bay tagtay gabadha dalxiisku waxay ka tagtay wadanka Ingiriiska iyadoo ma aragtay turiskeeda wadata oo ma aragtay marba meel fiirinaysa wadankaas Nepal iyo dukaamada iyo inuu waa taqaan qof dalxiis ah bay waxay gashay dukaanka iyo gabadhiiba iskrinka idin soo saaraya hadalkan qayb inta ku xigta intaan ka dhameeyo waxaad ka arki doontaan iskrinka dukaanka gabadha ay gadaysay gabadha waxaa la oran jiray Nasriin sawirkeedu waa kaas asaasad uga jeedaan Nasriin waxay ahayd 23 jir gabar 23 jir ah iskuul baratay maxay ahayd inkastoosan heer jaamacadeed aysan gaarin balse waxay ahayd gabar aad active ah oo aad u firfircoon bay ahayd waxay sameyn jirtay farsamada gacanta waxay toli jirtay boorsooyinka yararka maxay ahayd oo gacanta lagu qabsado waxay toli jirtay waalidka lacagta lagu rito waxay toli jirtay koofiido waxay toli jirtay waxyaalo fara badan farsamada gacanta aad u taqeen gabadha ee Nasriin ahayd asxaabayaan hadalka idinku daalinine gabadhan touristiga waxa la oran jiray Faisa waa reer Ingiriiska ka tagtay inkastoo asalkeedu uu yahay wadanka maxay ahayd Bangladesh ay ka timid balse waa gabar Ingiriis ah oo Faisa la yiraahdo Faisa ayaa waxay la sheekaysatay gabadha Nasriin ahayd way soo dhawaadeen way la sheekaysatay iyo waran maxaa qabataa businesskan maxaa kugu dhaliyay business gabadha marka Nasriin waxay gabar aad u furfuran oo ma aragtay wajigeeda soo jiidasho leh bay ahayd Nasriin sidaas ayaa u sahashay gabadhan Faisa inay sheeko la yeelato asxaabay gabadha Nasriin ayaa waxay ahayd gabar aad u furfuran markaas waxay u sahashay Faisa inay waraysi la yeelato markii wax ka iibsanaysay bay waxay tiri ii waran maxaa haysaa shaqadan maxaa kugu dhaliyay khibradaada bal iga sheekay halkaas ay waxay ku daxbeen shaah spicy ah oo wadankaas Nepal shaahiyada maxay ahayd loogu jecel yahay shaah spicy leh bay u soo sameysay labadooda isla fadhiisteen meesha maqalka gadaal ee dukaanka ay isla fadhiisteen labadoodii waa gabadhii Nasriin ahayd iyo maxay ahayd gabadhii Faisa ahayd halkaas ay ku sheekaysteen markay halka ku sheekaysteen bay sidee adigu ma aragtay sheekada u sii waday bay waxay u guda gashay arinteedii u khaas ka ahayd ee Nasriin bay u guda gashay gabadha waxay tiri dukaankan aan ku iskooltiyay tacbeelay oo intaano maxay ahayd xoog aan geliyay waxaa la rabaa in mardhow la iga kaxeeyo oo wiil la igu daro asxaabay markii ay ma aragtay sheekadooda sii wateen gabdhii bay waxay tiri aniga shaqadan aan maxay ahayd juhdiga intaan la angeliyay bay waxay bilowday hadal emotional ah bay bilowday gabadhii maxay ahayd Nasriin ahayd ayada wajigeedii baa isbedelay xumaan waxaa soo gashay wajigeedii dhamaan maxay ahayd wuxuu noqday yani waxay dareentay adigu ma aragtay murugo baa wajigeeda dhan la soo ma aragtay wajigeeda baa hal ma isbedel markii qisada bilaabaysay gabadhii Nasriin ahayd Faisa waxay tiri isla jiibal tartiib waxa igu sheegi kartay isaga waxay tiri arintan waa ila soo gudboonaatay nin reer baadiye ah oo degan meel tuulo ah baa la rabaa in la isiiyo
reerkeennu iga soo doonteen familkiisa mana aqaano mana arkin waxa aan sameeyay ma aqaano anigu ninkaas ma aqaano nin wax bartay ma ahan nin iskuul dhigtay ma ahan marka haddii aan diidana ciddeennu waxay haystaan oo dhan bay luminayaan ciddeennu waxay haystaan oo dhan bay luminayaan waxay luminayaan dhulkooda waxay luminayaan lacagtooda waxay luminayaan maxay ahayd beerahooda hantidooda waxoodoo dhan reerkayga waxay haystaan oo dhan marayso bay gabadhi waxay tiri reerkeennu way qasaarayaan guurkaan ma diidi karo ma aqaano waxaan sameeyo wixii aan ma aragtay noloshii iyo ma aragtay wixii aan tacbiyo dhan waxay noqonayaan qasaaro marka ma aqaan xitaa waxaan u tegay bay tiri gabadhii Nasriin ahayd ay sheekada ku dartay waxaan u tegay qolyada maxay ahayd human rights oo tuulada Kathmandu la dhahay ay deganaayeen tuulada maxaan oran jiray yaa Kathmandu tuulo yiraahdo waaye meesha ay deganaayeen baan u tegay qolada human rights ka xitaa arrinta waan u sheegay waxay dhaheen annagu waa ku caawin karnaa balse adigu diyaar ma tahay haddii aad diyaar tahay inaan ku caawino noo imaa haddii aadan diyaar u ahayn oo familkaaga aad isleedahay wax kale ka difaac dhaqan iyo waxaan loo joogin ay meesha yaalaan annagu waxba kuma qaban karno balse haddaad diyaar tahay community-ga meesha human rights ka waa lagu caawin karaa bay ugu dhaheen marka sheekada markay halkaa marayso bay waxay tiri Faa'iisa maxaad ku diiday in lagu caawiyo oo qolada human rights ka oo xuquuqda maxay ahayd u dooda inaad u tagto maxaad ku diiday bay waxay weydiisay gabadhi Nasriin ahayd Faa'iisa weydiinaysa markaas waxay tiri waan u tagi karaa oo balan baa la sameystay hadda ka hor balse waan isceliyay waxaan isku celiyay inta aan reerkeena u horseedi lahaa faqiirnimo iyo xoolo la'aan baan naftayda aan ma aragtay sacrifice ugu sameynaya oo maxay naftayda aan ugu huraya wax kastoo igu dhacay aniga aan u dul qaadanaya reerkeena daraadood sheekada markay halkaa marayso bay waxay kaloo ku soo dartay gabadhii Nasriin ahayd waxay tiri waxaa jirta gabar walaashay ah oo hadda ka hor guurka noocaan ah lagu sameeyay oo gabar iga weyneed aniga ah baa nin wuxuu ku qabaa meel tuulo ah iyadana ninkaasoo maalin kasta garaaca bay tiri maalin kasta gabadhaas waa la garaacaa 3 caruur ku dhashay nolosha sarfaadka badan leh way ku jirtaa weli marka aniguna taa markaan fiiriyana ninkan maadaama aan aqoon oo nin reer tuulo ah oo yahay weligiis iskuul waxba baranin haddana mar labaad nafteedu waxay ii sheegtaa samee marna waxay ii sheegtaa ha sameynin nolosha gabadha walaashaa gashay adna ha gelin baa anigu xitaa marmar is iraahdaa asxaabay sheekada markay halkaa marayso bay gabadhi ooyday gabadhi Nasriin ahayd ilin ayada dhamaa indhaheeda ilin baa maxay ahayd iyo korkeeda dhan iyo dharkeeda ilin baa qarsay gabadhi baa waxay u dhiibtay handkerchief ay wadatay iska tirbalmadan bal iska aamus maxaa had ku qaban kara aniga Faa'iisa ahaan maxaan ka caawiyaa maadaama aad adigu caawinaad diidan tahay bay ku tiri markaas waxay ku tiri gabadhi Nasriin ahayd wallaahi waxaad iga caawin lahaydba maba aqaanaba jidka aan ku socdo inuu jid saxan yahay inuu jid qaldan yahay maba kala aqaano waxaa ku jawaabaysa gabadhi Nasriin ahayd asxaabi sheekada markay halkaa marayso Faa'iisa waxay tiri walaalay aniga waxaa laga yaabaa inaan wadanka Ingiriiska ku laabto sidee kuula soo xiriiri karaa markaas waxay siisay email baa la siiyay gabadhi Faa'iisa ahayd qisadaan sida lagu ogaan doono dhamaadkeeda waa emailkii ay la siiyay gabadhi Faa'iisa ahayd emailkii bay siisay waxay tiri bal ila soo xiriir noloshaada meesha ay ku dambayso bal emailkaygan qaado oo maadaama aan waraaq ku soo diri karin bal xiriirkaaga inaan kula socdaan rabaaye sheekadaadu waxay ii noqotay sheeko interest leh bal email ii soo dir okay bay tiri email bay siisay email bay isdhaafsadeen labadoodii Faa'iisa iyo Nasriin email bay isdhaafsadeen way soo baxday gabadhi Faa'iisa ahayd markay soo baxday Ingiriiska ku soo laabatay sanadu waa 2017 marka arrintan ay kulmayaan labadan gabdhood waa 2017 maalmaha ka mid ah baa waxa u soo dhacay Faa'iiso emailkaas oo soo dirtay gabadhi Nasriin ahayd waxay tiri guurkii waan joojiyay maxay ahayd reerkeeni waan u sheegay waxaan ku iri wax walba qadarta Ilaahay ku dhacayaan waxaan caadadan xun waa inaan ka hor istaagnaa bulshadeena inaan ma aragtay annagu aan bilowno in arrintan aysan sii soconin oo la joojin karo aan isku dayno gabadhi Nasriin ahayd guurkii way diiday
reerkeedu wax laga qaatay ma jirto arrinta booliis iyo sharci baa lisla ma aragtay tegay waxaa li reerkan wax laga qaadi kara haba yaraatee ma jirto xoolahooda iyagaa iskale ayagaa tacbadeen gabadhaan haddaysan ninku rabin qasab ma jiraan la yiri saaxiibayaal naga joojiya dhaqankan iyo caadadan xun waxay ahayd dadka intuu jaahilka ah hadda waa la ilbaxay ma jirto gabadhi aabaheed maxay ahayd odayaashii uu la kulmay wuxuu yiri ani gabadheeda ninkan ma rabto mana qasbayo saas daraadeed guurka halkaa lagu baajiyey guurkii oo maxay ahayd qasabka ah halkaas ayaa gabadha Nasriin looga baajiyey oo nolosheeda ku wadatay oo ay dukaankeeda iyo businesskeeda iyo waxeeda ay ma aragtay ku haysatay reerkii gabadhii Nasriin ahaydna xoolahoodii waa u badbaadeen faraha looga qaaday waxaa la yiri caadadaas caado dhamaatay waaye shaqan kuma lihin hindi hadda idinku isticmaalaysaan isticmaala wadankan Nepal sharci u yaala waxay tahay in aan qasab iyo xoolo kala boobo aysan jirin baa la yiri marka asxaabay guurkaas qasabka ah waxaan idin weydiinayaa Soomaaliya ma ka jiraa Soomaaliya ma ka jiraa guurkaas qasabka ah hadda waa annagii ilaa Soomaaliya nahay guurkaas qasabka Soomaaliya ma ka jiraa waa maqli jiray bari hore dad la isku doono iyo